arturo akan bida maasa aan tiriyay siidaayo tiifiyadii yimidii way iga tiriyeen bartu mitradu leeyihiin toos ha loo dhigo toddobaadmihii iyo maalinuhu ha isu tuureen yurub iyo maraykan ha tagtiyo taasi eeshiya afrikana tusaya aasiyana uga talowsiya intay dunidu tahay ruux kastoo taagan maqashiya u tayaaqay soomaali baan tala ku nooleyn toosaan lahaa saaka iyo toban jirkaygii sidii tima cadde iyo bacadle baan tuur walba u koray nin kasta oo tartiib ula hadla oo toos wax ugu sheega keeyo bacaad lagu dhisay tiisu noqota ummad kala tasawday oo luntay oo tiraba meel joogto in kastaan titiin lagaga harin tagayo ood qaaday wuxuu aniga xaalkaygi tegey toosh la daba joog saakana hal taariikhda gala taana ila eega xisbigaa itaageer yiriyow tu aan ku weydiiyo madaxweyne taaj doonayow tu aan ku weydiiyo xildhi baan su'aal taagan iyo tu aan ku weydiiyo durba joog adaa tacabbiraye tu aan ku weydiiyo xisbigaa itaageer yiriyow tu aan ku weydiiyo haddaan shacabka loo turin waqtigu turun turaynaayo tabaalada abaaraha haddaan cidi ka taageerin mar haddaan tacliimtiiyo biyaha loo tixgelinaynin tahriibkiiyo qaxootiga haddaan lala tacaalaynin oo aan takhaatiiri jirin waa tayala'aana sida taangi gaal wado haddii taayikh lagu waayo tartankiiyo waxay doorashadu tarayso yaa sheega madaxweyne taaj doonayow tu aan ku weydiiyo dadkan aad sidii timo la jaray turubka moodayso waa yeelkan wadataa hayee toosi kari waayey umulaha intay taqajarmeen tuuray ubadkooda da'yartii uu xuun tari lahay tooska uga yaacday aqoonyahanka suuqyada tegmay ee shaqala'aan taagan war lacag tiriliyan gaadha baa kursiga noogu tegayaay haddaan taana loo quuri karin sawdna laga tuugo horta yaab u talin waa la yaab u hatraahdaa xildhibaan su'aal taagan iyo tu aan ku weydiiyo tay iyo mukayf gaari leh iyo tamas la raaxaysi haddii tuug dhar noo soo gashado taajirnimo doon tanaan qaban hadduu turabad sii daayo hadduu sacabin loo wada tumo iyo tooga naga raajo wuxuu nagu tusiyaba haddii tiisa laga yeelo annagoo bartii tuban hadduu toore nagu dhaafo halka qaranka lagu taamayaa tegayo yaa sheega gorbajoog adaa tacabiraye tu aan ku weydiiyo idinkaa shisheeye u tegayaan diin tixgelinayne dalkan tuulo iyo caasimad dalkan uu damay tirigiis dalkan tacab wixii uu lahaa tuurta lagu qaatay dalkan ay turaabkiiyo baddaba tuugta guranayso ar gurbajoog maxay idinla tahay taa in laga yeelo bal intaa maqanay